inuu halaabto inuu iska noqon lahaa inuu halkan intuu soo maro wuxuu arki karo duruufaha dadka iyo un kaloo taariikh fara badan garad ogtihiin intaba inuu ogaado uu yimid inaan soo dhaweyno wax kaloo fara badan ajende oo inoo yaalla ma jiraan. Soo dhaweynteena si fiican baad uga soo baxdeen, suuriyadiina si fiican baad uga soo baxdeen, waad ku mahadsantihiin. Dhulka madow isagu inuu ka yidhaahdo baa muhiim halkan. Waxyaalaha la iska kaashanaya sidii aad idinkuba sheegteen la dagaalanka argixisada al-shabaab barkuuka, xoojinta isdhexgalka dhanka dhaqaalaha iyo ganacsiga ee deegaanka iyo jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Soomaaliya ayaa ka mid a. Waana waqti taariikhi oo aad ogtihiin. Dadku isaga oo ma garanaysaa isku ood wadaaga oo walaalo oo maxa jinsiyad iyo dhiigiyo wadaaga taariikhihii jira awgeed wixii dhex yaallay loo dhigay iyo sidii loo kala qoqoy waxaad ogtihiin. Marka maanta inaan fursad u helo inaanba arrimaha kaga hadli karno inagoo laba dowladood kale ah, laakiin wax walba oo kale oo dad jaari ay ama ehli ay wadaagi karaan wadaagayna, ganacsi, fikir, wax walba inagoo wadaagi karaa inaan joogno inaan wax weyntaa waa taariikh inoo soo korodhay. Dhallinyartu kolley nasiib fara badan bay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa odayaasha halkan fadhiya iyo ayniga anagu aan nahay iyo inuun xanuuno fara badan iyo qax iyo dagaalo iyo ay ka ogyihiin qadiyada, laakiin in waqtigu sax ayaad moodaa. Ilaahay inaan usii siyaadiyo, waanu ku faraxsannahay ra-iisul wasaarahana si buuxda dal ahaan iyo deg ahaanba inaan uga shaqeyno iyo dowladda cusub ee ka dhalatay Soomaaliya labadaba ayaana saaran waajibkaana waan kasoo baxayna haddii aan la yidhaa isfahan buuxana ugu jira hadda labada dal ahaan in la wada shaqeeyo oo mandaqadadii ay ka baxdo dagaalada joogtada ee lagu yaqaanay. Waxaa lagu qiyaasaa Afrika meesha ugu dagaalka badan inay tahay geeska aan ku nolay inagu. Koonfur Afrika ma aha, waqooyiga Afrika ma aha, West Africa ma aha, waxaa soo raada umalaynayaa Central Africa, Congo iyo Rwanda iyo meelahaasaas. Meesha ugu dagaalka badan ee qarniyo degla waa geeskan Afrika. Inaguna geeska degla baan bartankiisi siinahay. Marka isha naga muuqata iyo dayaca iyo horumar la-aanta iyo wax oo dhan waxaa asaas u ah khilaafaadka soo jiitamay ee jiray. Ilaahay uu inaga zuuliyo oo nabadaan helo, xoriyadaan helo, oo dadku si fiican u noolaadaan ayaan rajeynaynaa. Ra-iisul wasaare, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan kusoo dhaweyno. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.